kulanti wanaagsan dhigaystayaal dhammaantiinba waa mar kale iyo barnaamijkeenii xog ogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee radio hargeysa barnaamijkeenii xog ogaal gabi ahaantiiba waxaynu ku soo qaadan doonaa oo aynu kaga hadlaynaa aasaaskii ciidanka qaranka iyo hanaankii hubka dhigista ee xukuumaddii madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda somalilan ee bahaw naxariiste marxuum maxamed xaaji ibraahim ciqaal dhammaadka barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan gaag degistiyaal heestaasi wadaniga waa mahadale madaxeyn banaan iyo codkii hobalkii weynaa ee bawo naxariiste maxamed saleeban tube waa mid ka mid ah heesahan ugu dabaaldegayna xuska maalinta qaran ee 18 May ee fooday nagu soo haysa dhammaadka barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan hanaankii iyo habkii loo soo maray aasaaska ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan iyo qaabkii hubka dhigista loogu sameeyey ciidamadii kala duwanaa ee beelaha ayaynu kaga hadlaynaa barnaamijkeena waxaana inoo haya oo qormadaasi inoo faahfaahin doona Cabdiqaadir Xuseen Nuur. Marka uu shirkii boorama 1993kii loogu doortay hoggaaminta waddanka madaxweynihii geeriyooday ee Soomaaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal iyo ku xigeenkiisa Mujaahid Cabdiraxmaan oo Cali Faarax waxay bartilmaameed ka dhigteen sidii loo dhisi lahaa qaran Soomaaliland ah oo caga adag ku taagan. Mushkiladihii dalka ka jiray waxaa ugu weynaa oo hubkii oo ku jiray gacanta rayidka, taasi oo keentay abuuritaanka maleeshiya beeleedyo dalka kala qoqobay oo midba midka kale weerar ku qaadi jiray, islamarkaana waxyeelo ku ahaa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada. Qoysas xalay in nabadgelyo ku seexday ayaa loo soo toosi jiray iyaga oo ku dhintay hoobiyaha ama maase madbac aan loo midan dayin. Qaadashada hubka darandooriga u dhaca oo suuqyada lala taxtaxaashi jiray ayaa noqday nooc ka mid a xaragada hubkaasi oo ahaa mid aan damaanad loo haynin. Sannadkii 1994kii ayaa maamulkii marxuum maxamed xaaji ibraahim ciqaal waa madaxweynihii hore ee soomaaliland waxa uu guntigaha u xidheen sidii hubka gacanta dowladda loogu soo celin lahaa, isla markaana abaabulka saar iyo hubka dhigis loogu samayn lahaa maleeshiya beeleedyadii si ay u noqdaan cudud ciidan oo difaaca dalka iyo sugidda nabadgelyadiisa oo u dabran. Garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ayaa ahayd goobtii lagu qaabilay in maleeshiya beeleedyadii laga dhigayay ciidan qaran oo dalku leeyahay, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay cudud ciidamada abaabul ee kasaarka lagu sameynayay ahaa. Waxay halkan ugu dhiibayaan hubka ay ku soo dagaalgaleen oo kala suu saddex yaalo maratan saddex kasta shilka halmadbac sejau shix madbac.
مركز تا او نظام لهير جلين ايو وادب ان او لكل ما يو عقبات هندسيه ابو رستا ابابو الكسار كماليشيه بيلا يدو والاقو كلا عرقتي دوانا واتكنتي كلا دوانا شهاسي ان دالك او كدعو دقال سوكيو مغالو ينكا اهرقيسي ايو برعو حسيشي ما او جوكسان ملمرين تا هندسيهاسي او لما هديي ايها الاخوه الكرام،
أود الشعب يغير ومعه كافية سلا أنه ما تركوا بحيما جرد الوصف شعب يغير ومعهم وكا فرديه الأمر الأول أيام الصوت حولي لأبي هار صوت وضع أيام من ذلك واحد وانت تيرمني نيوي وانت شعب أنا يتسلوا لي حضرية شلو ذلك واحد بربا ما أرسل زي مرسى عليك الله على روح في هواي ما أكتب هالشي لك قادول اللي كان يوم برحمه فهو بيشدك شمس يلو شمو لكيان كان روح وصيك يلا صرف روح وحيدو شعبك إذا أردت شعب ما كتوقع يلو حروه في اليد يلو غير يقام كل واحد ولأخذ نبو بعد شرين كان يلوي في شاك يوم غير مكة يتحي سوء كطابور كسوء ملك ورسالي حي ثاني لو قدروا كيف تنمروا حاجي عبد الحسين عبد الورابع ومد كمدا اضياسة طلقا في سومالي لان وقد ادوين وحاقو شيغي سيدي اي هوشان وغسو قيب قاتين وحاكلو كوار رمي سيدا لوغو باهن يهي انكالا دنبين تيه نزام في الدولة ديد لوغو عليو قعن في الدولة دا لما قرب قاضي قضايا سيدا لبوب قاضي وغيري فعلم ديما اوتمايا بوكسية ديما اوهي ونوحا اسكتاليا خوف كانا ويغسمو كوغاون يغدو هاديا الحمد لله رب العالمين بارك فيك.
siiyey aad oday noqotay maxaa dadka qari jirtay baan la weydiin ilaahayow walaalo baan la qoray ilaahayow mid noqdaan la qoray ilaahayow filad keliyaan la qoray ilaahayow inaanu ka gasho baxaad ka maqaatu lahaa aba lagama sheegay allagu taaka kursaasaan odayaasha yari joogla inamadu waa liibaane haddii nabad la talinaayo ninka si wanaagsan u kariya aan u sahay shirka waxaa loo rabay inamadii xeryahaa la weeraraya barbardeelaha sunkulaagiyaya maxaa loo weeraraya iyagaa wax loo wanaajinaya iyagaa wax loo doonaya iyagaa si cagaar ahaabaa la doonaya ha cagaaraana in loo sabay shaka maqaree bari balana in baabur iyagu ku socdo la siiyo beeru wax ka hudo iyo maaru wax ku dhigtay la siiyo محمد حاسي إبراهيم عقال مدحويني وريت جمهورية السومال لأن حريتي سيتنا الله أقود ديقي وحا أقود بديه سكون مريم تري دين دقن يقود سياسة بيب وحا أشيغي إن هدي الله قصيني إن أو إساق مامل كدالك هايو إن أو أباهن يهي سيدي لو قرب قلي لها هنان كم عردن كأه إيه قرن مدى السومال لأن لونا أنكلها عدد عيدا إسلام كان أي مليشيا بلديضي لوغو دل الرغي لها عيدا قران أدل كود الدفاع اللهم ألف بين قلوبهم كما ألفت بين أصحابهم اللهم ألف بين قلوبهم اللهم ألف بين قلوبهم وأيدهم بروح وأيدهم بروح حيدك وارزقهم من لدنك رحمة ورضا madaxweyne ku xigeenkii kuwaad ee u horeeyay ee Soomaaliya ay yeelatay Mujaahid Xasan Ciise Jaama ayaa isaguna waxa uu ka hadlay hawsha wareejinta hubka oo lagu gacan gelinayo gacanta dawladdu in ay tahay milgihii ururkii SNM waxa weeyaan qabun waajibku inuu ah inaynu ilaahay waxaan dinaqo ilaahayna wuxuu shukrinaa ورأسا ورأسا
أحمد محمد محمود سيلانيو تحويني هوري تموريه السومال لان ايا اساق وحا او شاغي ان اركي اسنم لوغبا نا ووقتيقا لسمينيه هو كاليغيستا اي اباب القصاركا ان وحي اي قصو طبعين عن حمان اروبين اسلام اركانا اي الاليان هاي بدي اركي اسنم I'm going to go out of the attack.
kastaba haatee talaabadii ee ku dhiriirashada mudnayde ee la qaaday sanadkii 1949kii ee lagu sameeyay ciidan qaran oo uu dalku yeeshaa waxa ay ka mid tahay astaamaha maanta ee bisaylka dowladnimo iyo kala dambeynta maamul ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka tisqaaday sidoo kale waxa talaabadaasi sii fufurtay in talaabooyin kala dambeeyay loo qaado dhammaystirka hannaanka dowladeed ee jamhuuriyadda Soomaaliland waagaag dhageystayaal intaas aynu ku soo dhaafno aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xuseen Nuur heesti waa mahadalle madaxeen banaan oo kamida heesaha aynu ku dabaaldegayno xuska 18 May ee qaran ee fowday nagu soo haya oo ku beegan sanad guuradii 2030aad markii Soomaaliland ay xornimadeeda dib u la soo noqotay 1919kii 18 May codkii hobalkii weynaa ee baha u naxariiste Maxamed Saleban Tuba ereyada heestaasna waxaa la abuuray abwaankii ereyada cudoonaa Ismaaciil Sheekh Axmed Ismaaciil Caraf waa tabintii Subeer Maxamed Sheekh Abubakar iyo farsamadii Amiin Cabdiqani oo idinla intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono nabaday. Wow.